Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube iyo xubno kale oo ka tirsan isla wasaaradda ayaa kormeeray waaxyaha kala duwan ee wasaaraddu leedahay, waxaana uu sheegay in xilligan ay wasaaraddu ka howlgalaan shaqaale kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo ruux. Wasiirka ayaa inta uu ku guda jiray kormeerka waxa uu sheegay inay ahayd korjoogteynta howlaha ka socda gudaha wasaaradda iyo laamaha hoos yimaada wasaaradda si loo hubiyo shaqooyinka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe lagu guda jiray doorashooyin ayna istaageen howlo yaryar, hase yeeshee hadda uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, ayuuna kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Waxaan kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska sidaa la wada socotaan. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku waxay ka mid tahay wasaaradda ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya 755 shaqaale ah oo isugu jira shaqaale buuxa iyo shaqaale kumeelgaar, oo haday tahay wariyayaal, kameramaano, farsamo yaqaano, fanaaniin, dhaqan, dalxiis, injineero, la taliyaal, dhinac walba. Marka runtii maadaama lagu jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay doorashooyin iyo kambeyn iyo waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin, sidaa daraaddeed dardargelinta shaqada qaranka ahayd waati aan odhan jirnay gacanna waa ku codanayna, gacanna waa ku shaqaynaynaa. Marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyo agaasinimada ee wasaaradda warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso. Waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxyaasha, qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayaa inaan mar walba diyaar u nahay inaan ugu adeegno sida ugu fiican. Runtii shaqada warbaahintu waa shaqo aad u xasaasiya, waa shaqo habeen iyo maalin laga shaqeeyo, 24 saacadood laga shaqeeyo, isbedelaan 3 shifti. Culaysyadaasoo dhan waxaa u dhabaradeygay madaxda, maamulka iyo shaqaalaha. Waanan mahadcelinayaa, waana hambalyeynayaa. Cumar Guuxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.